maamulka degmada xarfo ayaa si maqam sare la u soo dhaweeyay dad hor leh kuwaas oo ay maamulka Soomaaliland ka soo tarxiileen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkan oo tir ahaan gaaray 650 qof ayaa la geeyay goobo ay ku nastaan halkaas oo loogu diyaariyay qado, biyo iyo goobo ay seexdaan. Goobta dadka masaakiinta loo diyaariyay waxaa kormeer ahaan u yimid dhalinyaro ka socda gobolka, isuduwaha wasaaradda haweenka, duqa degmada Gaalkacyo iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah dadka la soo barakiciyay oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay la kulmeen. Aad iyo aad maxaan uga xunnahay inayna soo tarxiileen dowladda Soomaaliland. Annagu waxbarashadeeda kulli wadanay, dowladda Soomaaliland si xun noo gashay, waxbarashadeeda deegaankaygii hantideedu kullina laga soo baxiyay. Maanta micnaha xuquuqdeenii iyo xaqeenii meel baa loogu dhacay, hantideenii, lacagteenii, xoolaheenii, wixii dhan waana laga soo furtay. Si waxaan lagu soo saaray arxan darro ah oo bini'aadnimo ka bax ah, oon tabaawasho la haysan lahayn, oon qofkii muddo loo qaban oo kaga bax la dhahayn baana lagaga soo saaray magaaladii. Runaanta annaga Soomaaliya Soomaaliya ay noo ahayd, laakiin balse Soomaaliya in nalaga kala soocayo halkaa nalaga soocayo waddanka waxay noogu sameeyeen oo kale horey nalaguma sameyn mana arkin. Balse haddeer waxaan u baahannahay inaad gargaar degdeg ah insha allah ilaahay dirtiisa maarta qof walba inuu noogu soo maanta dee marxaladana haysata qaxootiga aan ku nahay halkaa haddeer barakacyaasha lasoo barakiciya lasoo afduubay aan ku nahay. Waxaan haystay gabar ganacsadaha ahaa oo magaalada Laascaanood 30 sanadood baan deganaa, 3 meheradood baan ku lahaa oo meheradiina haddan boob iyo dhac baana noo geystay. Shalay annagoo meheradeena joogna haraanta ilaad baana naga soo saaray, annagoo kaararkeena iyo wixiini meel aana kuubsan meeshana ay agoon leedahay iyo rajo isku jira baana na soo baabiyay. Geesta kale Salaadiin, gudoomiyaasha degmooyinka Xarfo iyo Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda soo dhaweeyay dadka. Waxay ila tahay adduunka iyo meel walba hadda waa laga daawanayaba ila tahay dhibaatada meeshaan ka dhacday. Annagoo odayaashii asal hadda Koonfur Galbeed ka soo jeeday, laakiin reer Puntland ee baana dadka kan kulay dhibaatada ku dhacday loo geystay binaadan baa u geystay. Dad Soomaali ah bay la nooleeyeen, dal Soomaali ah bay ku nooleeyeen, nabadgelyo u joogeen, nabadgelyo uul u tageen. Hadda iyagoo aan idna wax yeelin dhibaato geysan baa dhibaatada loo soo geystay oo gawaari lagu soo guray, guryahooda laga soo qaaday, hantidoodii iyagoo u jeedabaan waxa ay maaragtay mar aagad biyo kama soo qaadan. Dad Soomaaliyeed bay u yimaadeen, dal Soomaaliyeed bay yimaadeen, si sharaf leh baa loo soo dhaweeyay, si maaragtay aan ma loo qaadan karin oo farxad iyo reere leh baa loo soo dhaweeyay. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta bishii ay tahay 4/10/2021 waxaan joognaa meeshaan aad arkaysaan oo dadkan laga soo raray Laascaanood maxalay 9 saac hamina la dejiyey. Dadkan aad arkaysaan oo dad maata u badan ama wada ahba waxay ka mid ahaayeen dadkii maalmihii ugu dambeeyay laga soo raafayay Laascaanood. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa wax dejiyay inuu meel ka qeyr galo dejiyo meeshii laga soo raray. Waa dad maata ah. Waxaa loo keenay maanta gurmad quraaca oo gobolku u keenay oo gudoomiyaha iyo duq ay wadeen iyo mas-uuliyiinta ka socda. Annaguna saaka wixii aan siin karnayna waa siinay. Haddana insha allah qada lagu talagalay waa dejin doonaa haddii aan la idmo. Cunay culaysin mayaan haddii aan la idmo. Waxaa wasuur inay qani ahaayeen maalmo ka hor. Isma aysan lahayn xisaabtana uguma jirin maalmaha ka mid a. Baa la intarxiilayaa guryihiinna iyo ganacsadiinna iyo baakhaaradiinna inta laydinka qabto baa maaragtay laydinka xaynaya ma jirin. Qadar rabbi bay ku dhacday sababtu cidii doonta lahaato. Waa maalin labaad oo aynu soo dhaweynayno walaalaheen laga soo barakiciyey degmada Laascaanood ee gobolka Sool si aan xor ahayna guryahoodii looga soo saaray iyo hantidoodii. Arrintaasi waa ka xunnahay. Waxaana uga naseexaynaynaa walaalaheen maamulka Soomaaliland inay arrintaas isdaba qabtaan oo ka waantoo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Walloore oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay u taagan yihiin soo dhaweynta dadka masaakiinta ah. Shaqadii aan 72 saac la soo dhaafay aan haynay, waxaan maanta degmada Xarfo ku soo dhaweynay wejigii labaad ee dadkii barakacyaasha ahaa walaalaheen ahaa oo laga soo raafay degmada Laascaanood ee gobolka Sool xarunta u ah. Waxaan leenahay soo dhawaada waxaa timaadeen dalkiinnii, deegaanadiinnii, waxaa u timaadeen walaalihiin, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo halkaa ka yimid, dadka la socda Itoobiyaanka aan iyaguna waxay yimaadeen dalkoodii labaad.
وسود ويننا إن شاء الله تعالى وحي الربين إن الله نولا ذا النصيدي أن هري وش أجننا وعندي أرونا هنا دتشينو وحي الربين الدجاجنا دودي يو دوت كودي يو قبل الله ذكر الصمالي وجد بان هنا إن شاء الله تعالى سشرف لو وجد بنو أحمد عبد الله باسطو بوتلنتي في دجمة حرفه.